kusoo dhawaada Combatia A+ exam number 9.1. cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay disassembly and power supply. Disassembly overview. haddaan guud ahaan u fiirino sida computerka loo furfuro, marka koowaad oo qofka technicianka ah baranayo sida loo furfuro computerka, waxyaalo badan oo cilmi ayuu ka faa'iideeyaa. sababta oo qofka technicianka ah oo u furfuri karayo computerka ayaa waxay tahay labo. midda koowaad oo ah inuu ka hortago cilad imaan doonta ama inuu cilad bixiyo. labadaas oo kale ah English ahaan preventive maintenance iyo troubleshooting problem. ESD oo loo soo gaabsaday electrostatic discharge waa inaad ka taxadirtaa markii aad computerka ama wax kastoo elektrooniga aad gacantaada si toos ah ugu qabanaysid. ESD-gu computerka ama waxa elektrooniga oo qabanaysid ayuu gubi karaa adoonan ogeyn oo wax cilmi aadan u lahayn. waxaad samayn kartaa inaad device-kaas aad gacanta ku hayso aad gubto, sababtoo ah waxaad dareemee markii ay electricity-ga ama electrostatic discharge-ga jirkaagu uu gaaro ilaa iyo 3000 volt kadib ayaad dareemi kartaa inaad wax electrostatic discharge aad jirkaagu bixinayo. example ahaan haddaad aragtay qofkii ay ku dhacdaa arki kara qof bil aadana mararka qaarkood haddaad gacantiina hadday isku dhawaato ayaa waxaa dhici karta in electric aad dareentid. waxa waaye markaas badanaa waxaad ku soo lugaysay kabahaaga waxaa kula lugaysay meel roog ah. roogga wuxuu sameeyaa electrostatic badan ayuu jirkaaga ku bixinayaa. kadib markaad meel taabato ama albaab taabato ama qof taabato ayaa waxaa dhacaysa discharge-gaas yarka ah hadduu wax computer ah gaaro ama electronic ah, waxaas waa gubanayaan oo waxa waaye wax aad maaragtay markaas la isticmaali karo maahan mar dambe. waxaa jira marka wax looga hortago, waxa u baahan tahay grounding. haddaad symbolkan meesha aan kusoo dhigay haddaad fiiriso waa groundingkaas wuxuu u baahan yahay waxa waaye wax kastoo electricity ah inay aadaan dhulka. waxaa jira marka waxyaalo kale oo loo isticmaalo sida strapkan marka wuxuu ka daafacayaa waxay tahay wixii jirkaaga aad u gulbilaheedoo dhan ayuu grounding wuxuu uga dhigayaa computerka case-kiisa. qofkan sidaa u jeedid gacantiisa ayay ku xiran tahay, fiiladan way soo baxdaa kadibna waxay gashaa oo ku xirmataa case-ka ayay ku xirmataa. marka waxba ma gubaysid jirkaagu, waxa alla wixii electricity oo dhaliyo dhan ma gubaysid. haddaad fiiriso dhinacan fiiladii oonan gacan ku xirnayn waaye, fiiladan ayadoo lacag yar ayaad waxaa heli kartaa ilaa $5 gaaraysa ayaa waxaa ku heli kartaa inaad ku gadato meelaha kombiyuutarada qalabkooda lagu gado, oo wax aad iyo aad u qiimo badan maaha dhanka markii loo fiiriyo lacag ahaan, balse waxay kuu badbaadi kartaa kombiyuutar aad ka soo bixisay $2,000 ama $200. waxaa jirta marka anti-static gloves. haddii intaan u gudbin anti-static gloveska ayaa waxaa la yidhahdaa magaca tan ayaa waxaa la yidhahdaa anti-static wrist strap ayaa la yidhahdaa. marka haddaan fiirino gloveska meeshii aad ka xira lahayd fiiladaas ayaa waxaa samayn kartaa gloveskan inaad gashato oo shaqada aad toos ugu qabato. meel kasta oo taabatana waxba ma u dhibayso jirkaaga electricity-ga oo bixinayo. balse haddaad laptop oo kale haddaad furfuraysid boolashiisa iyo fiilooyinkiisa wixiisa dhan aad u yaryar yihiin, gloveskan ma uu ku anfacayo sababtoo ah waxyaalo badan ayaa ku dhibaya inaad qabato shaqadaada ah. waxaa kaloo jira marka inaad isticmaasho baggan oo anti-static bag la yiraahdo. device-ka markii aad ka soo bixiso computerka ma fiicna inaad inta meel iska dhigto ama marba gacantaada kusoo qabato. waxaa fiican bacdan inaad geliso saa uga badbaadiso wax alla wixii interference oo ku dhici kara. waxaa jiroo kale EMI ama electromagnetic interference. waa hadda midaan interference-kan kasoo hadlayay oo dhahayay static bagga in devices kala geliyo ayaa fiican, sababtoo ah EMI-ga waxaa dhaliya marka waa kombiyuutarada dhaliya. waxaa dhaliya pencil sharpener ama qalin qor oo ah electronic ah. waxaa dhaliya wax alla wixii motora, vacuum cleaner-ka, air conditioner-ka, fluorescent light-ka. fluorescent light waxaa waa nalalka cadcad oo guryaha ku dhagan. marka waxaad u jeedina maahan EMI-gan ama EMR-kaas oo electromagnetic radiation loo soo gaabsaday. waxyaalo badan oo kale waxaa keeni kara electromagnetic radiation-ka ama EMI-gaas ayaa waxaa kaloo kamid ah CRT monitoradii hore oo gadaal u weynaa haddii aad xasuusatiin iyo speakerska. waxaasoo dhan waxay keeni karaan problem badan oo EMI-gaas kamid yahay ama EMR-ka oo kamid yahay.
marka waxaa fiican si loogu hortago inaad computerka haddaad fiiriso expansion slotska waxay leeyihiin wax la yiraahdo coverskaas ama slotskaas in covers ay leeyihiin aad intaad mid ka bixiso aadan ku celinin badanaa computerka oo meel ka duleela ma fiicna inaad uu ku yaalo ama aad isticmaasho oo agtaada yaalo sababtoo ah waxaa geli kara dust badanaa geli kara oo cashirkan inooga mid tahay why ay dustiga u gashaa computerkan iyo sidee loo clean gareeyaa waxaa fiican marka computerkaaga si aad uga hortagto ciladaha qaarkood inaad sida saxda ah marka koowaad u xirxirto waxaa ku xirxiray marka gacantaada kuma xirxiraysid waxa u baahan tahay inaad ku xirxirto waa toolkuna waa qofka technicianka ah waa gacantiisa labaad balse ma u baahnid inaad boorso weyn inaad wadato markastoo saa shaqadaad u qabato waxaa dhici karta inaad hal shay wadato halkaas shay oo kuu qaban karo dhowr shaqo marka waxa u baahan tahay oo muhiimka waxyaalaha ahaa waxay tahay inaad screwdriver haysato screwdriverkaanu marka nooc kastay noqon kartaa oo afkaasaad u bedelay markasta waxaa dhici karta inaad haysato ilaa iyo 30 af oo noocaas oo nooc kasta ah oo ku furfuri kartid computer weyn laptop mobile wax kasta oo jira aad ku furfuri kartid anigu mid aan haysta hadirtaan waxa la yiraahdaa precision tool haddaad aragtidna waxa waaye waxaadan ku furfuri karin ma jirto oo shaqada guriga xataa ku qabsan kartaa oo waxa rabtaa ku dhuujisan kartaa mana ahan inaad u isticmaasho kaliya waxa la yiraahdo computer sidaad u samayso waxaad arki kartaa oo kale biinsadan oo afka dhuuban waxa kale oo isticmaale waa screwdriverkan oo marna screwdriver runa ma ahana waxa waaye waa af oo waxa waaye aad wax ku xogi kartid haday wax meel kaaga dhagaan oo kale ama qasab uga soo bixin kartid marka waxa dhici karta inaad fiilooyin inaad gogoysina u baahan tahay ama wax inaad jarto inaad u baahan tahay biinsadan wax lagu jarana waa u baahan tahay waxyaalaha marka aad u baahan tahay ayaa waxay tahay hadii aadan haysan intaan wali shaqadaada waa qaban kartaa adoo isticmaalaya screwdriverkan oo kaliya mana u baahnid markasta inaad bool goyso ama bool aad xogto ama aad midaan afka dhuuban oo la yiraahdo needle nose plier aad ku soo qabato labadan waxa English lagu yiraahdaa oo u naqaano biinsada af Soomaaliga pliers tan iyo tanba waa plier cashirkeenana intaas ayuu noo